madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay guddida hoggaaminta siyaasadda hay'adda caymiska qaranka waxaana u dhigneyd wareegtadani sidan magacaabid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad markuu arkay xeerka hay'adda caymiska qaranka ee xeer nambar 292020 qodobkiisa 9-aad madaxweynuhu markuu arkay muhiimadda guddida hoggaaminta siyaasadda hay'adda caymiska qaranka ay u leedahay dhismaha hay'adda caymiska madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta uu guddida hoggaaminta siyaasadda hay'adda caymiska qaranka uu magacaabo mas-uuliyiintan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Cabdillaahi Daahir Xubin gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Saleeban Cawad Cali Bukhaari Xubin ururka qareennada Soomaaliland Abubakar Sheekh Maxamuud Cabdi Xubin dalada shirkadaha caymiska Maxamuud Nuur Ducaale Xubin gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahin Xubin wasaaradda diinta iyo qaafta ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cali xubin waxaana wareegtada ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.